بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما باقي حتى سيدا توسكان وضعونا سيمير تستوى أشوفتها جيسي كستون وضعونا سام دوضي دوضي ركسور دوضي وركيني تطوات وضع آلا وكلا سعوتان شبكة دن عالم قاعد احنا ميميليا تطوات كنا وحيدي لسعوتين دونا أنا قواء عبد الرحمن رشي ستار دلما وضع بدا تطوات كنا قواوي لا حكمي دا وضع كتوركي قوار عيد مديسي كلا صوت بحي وقوي عراق مهاجرين تيرو قاري وهل مليان دافي إذا ماذا العراق وقصي قاية مجالة الرمادي يولي بدا يريد تقريه كوغل كاسي شغل لدى خاصي وطنك سوماليا كواسي واقار كميدا قضبا دا وركي نوغو طول كرون هاتنا إيغي أو فيتسان تركيا يا عيدمدي سي وقويغا عراق كان سو بخاي دولتا تركيا يا شيغتين اي وقويغا عراق اي كلا سو بخين عيدما دهراده كدي ماركي او قيب aan halkaasi kala soo bixeen maalmo yaruun ka hor arintan ayaa timid kadib maalin uu markii uu madaxweynaha Barack Obama ugu baaqay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan inuu dejiyo ka dhaxaysa dalkaasi Ciraaq Turkiga ayaa horwaantii bishan waxa uu waqooyiga Ciraaq u diray ugu yaraan 150 askari kuwaas oo sheegay inay ilaalinayaan tababarayaal military oo halkaasii jooga Turkiga ayaa tan iyo 2014kii ciidamada geeyay xerada Bashiq ee u dhow magaalada Mosul oo ay maamusho kooxda IS si ay u tababaraan xogaga gurdiinta xerada Mahaajiriinta Yurub gaaray ayaa dhaafay 1 milyan sanadkan 2015 tirada mahaajiriinta iyo qoxantiga gaaray Yurub ee dhulka iyo badda ka soo galay sanadkan 2015 ayaa dhaafay 1 milyan tirada ugu dambeysa ayaa muujinaysa in afar laab ay kordheen marka la barbar dhigo sanadkii tagay ururka caalamiga ah ee mahaajiriinta oo la socodka qulqulka dadka gaaray koonfurta Yurub ayaa sheegay in tiro ka badan 800,000 ay Greek ku yimaadeen xagga dhulka halka ku dhawaad kala badhna ay yihiin Suuriyaan halka kala badhna kalena ay Afghanistan yihiin ku dhawaad 3,700 ayaa lagu qiyaasay inay dhinteen iyagoo isku dayayay inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka safarka ugu khatarsan ayaa u dhexeeya waqooyiga Afrika iyo Talyaaniga soo galootiga tirada badan ee Yurub oo ahaa kii ugu badnaa ilaa dagaalkii labaad ayaa ku qasbay dalalka midowga Yurub inay jawaab midaysan u helaan balse waxay keentay kala qaybsanaan siyaasadeed diyaaraday leeyihiin ciidamada ilaalada xadka ee dalka Hindiya ayaa ku dhaacay derbi ku yaala degmada Dowrka halkaas oo uu dab ku qabsaday waxaana shilkaasi ku dhintay 10 qof diyaaradu waxay waday ciidamada ilaalada xadka sida ay sheegeen saraakiisha bishii May ee sanadka 2015 10 qof ayaa dhintay kadib markii ay dhacday diyaarad yar oo caafimaad oo waday qof aad u xanuunsanaya diyaaradaasi waxay ku dhacday magaalada Firbadiila iyo u dhow Delhi diyaaradan dhacday waxay ku duushay garoonka caalamiga ah ee Delhi waxayna ku sii jeeday magaalada Rajeeda oo ku taala gobolkaasi bari ee Jharkhand diyaaradu waxay dhacday wax yar kadib markii ay farsamo yaqaanadu u waayeen riidka ay la sameynayeen hagaayaasha dhulka jooga ciidamada ciraaq ayaa ku sii qaayay magaalada Ramadi iyagoo halkaas kula dagaalamaya kooxda ISIS ama Daesh ciidamada ciraaq ayaa bartamaha magaalada Ramadi kula dagaalamaya dagaalyahanada kooxda Daesh iyagoo isku dayaya inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Sabah al-Numayr oo ah afayeenka ka hortaga gagixisada Ciraaq ayaa sheegay in dagaalku uu ku dhacay xaafada u dhow dhismaha dowladda ayna caawimaad ka helayaan ciidamada cirka ee xulufada luminkii gacan ku haynta magaalada Ramadi ee bishii May ayaa waxay ahayd jawayn oo gaaray dowladda Ciraaq dadaalada loogu qabsanayo magaalada oo 100 kilomitir u jirta kan magaalada Baqdaad ayaa waxay qaateen bilo iyadoo dagaalo ay ka dhaceen duleedka magaalada isla markaana ay diina laga gooyay kooxda Daesh isbaheysiga Maraykanku hogaaminaya ayaa weerara dhinaca cirka ah ku caawinaya ciidamada Ciraaq oo isku dayaya inay qabsadaan dhul badan oo ka mid ahaa waqooyiga galbeed dalkaasi
warka fotobaad warka fotobaad ka daawo yani muhiimiya Boko Haram ayaa saameyn ku yeelatay waxbarashadii waddankaasi Nigeria hay'adda UNICEF ayaa sheegtay in weerarada Boko Haram ay saameeyeen waxbarashada malaayiin arday oo ku nool Nigeria dalka diriska la ah hay'adan ayaa sheegtay in tan iyo markii ay bilowdeen weerarada Boko Haram la bartilmaameeyay 300 iskuul qaar kalena la dhacay halka kuwa kalena gudaha Nigeria ku dilay in ka badan 600 oo macallin dalka deriska la ah ee Cameroon ayaa waxa uu dib u furmay 400 iskuulada oo ku xirmay weeraradii Boko Haram duulanka Boko Haram oo hadda socda sanadkii lixaad ayaa waxa uu ku dhintay kumanaan qof halka in ka badanno hal 2 milyan oo qofna ay guryahoodii ka barakaceen hay'adda UNICEF ayaa codsanaysa in ka badan 20 milyan oo dollar si ay u caawiso iskuulada ku yaalla gobolka ururka Boko Haram ayaa soo jiitay ku yaalla kadib markii iskuulo ku yaalla waqooyi bari Nigeria ay ka abuureen in ka badan 200 oo gabdhood oo aday ah ay ciidamada Nigeria waxay u muuqdaan kuwa aan u dhoweyn soo celintooda weeraraha terroriska loo yaqaano ayaa duqeeyey gobollada shabeellada hoose halkaasoo la sheegay inay al-shabaab kaga laayeen qaar ka mid ah dagaalyahanadeeda weerarada la aaminsan yahay inay geysteen diyaaradaha noocoodu yahay terroriska aan nooca aan duuliyaha lahayn ayaa ka dhacay gobolka shabeellada hoose ee dalkaasi Soomaaliya weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay meesha la yiraahdo shanta amniga oo u dhow degmada Kuntuwaar oo ahayd xarun ay al-shabaab ku lahaayeen deegaanka sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda weerarkan ayaa la sheegay inuu dhacay subaxnimadii hore ee salaasadii shalay degan inay wararka ayaa sheegaya in sarkaal la dilay magiciisu ahaa Abu Cutayle isagoo ah al-shabaab u qaabilsanaa dagaalgelinta maleeshiyaadkaasi sida ay xaqiijiyeen wararka la helayo sidoo kalena waxay wararku intaasi ku darayaan in duqeynta ay ku dhinteen saraakiil kale oo la socday Abu Cutayle inkastoo aan la ogeyn magacyada iyo xilalka ay u hayeen al-shabaab diyaaradaha Maraykanka ayaa bartilmaameedsada madaxda iyo saraakiisha ugu sarreysa al-shabaab iyagoo xog ka helaya jirdoonkooda tawagaalita waxay nuugeen wararkeenii toddobaadkan idinla socodsiinay anigoo cabdiraxmaan rashiid dalmar xagga kabaradana waxay noo joogay maxamed xuseen ibraahim intaynu toddobaadka kan iga ku kulmi doono dhammaan qeyo dhammaan tiim waa dhexnima media oo idin leh warka fotobaadka ka daawo yani muhiimiya